waxaanu isku daynay inaanaan dulmin qoyskaas. waxaanu isku daynay dowladdu markii ugu horreysay taariikhda inay iibsataba dhulka gebigiisaba si ummadda markaa wax loogu qabto. qiimaha suuqaan wareysanay lacag aad u fara badan ayaa markaa naloo sheegay. su-aasha ku saabsan xaafadda daan, garoonkii, debdemiskii iyo waddadii iyo su-aasha MCH-ka ku saabsan, markii annaga meesha nala geeyey community-ga noo yeelay, dadka reer Daami waxay mudan yihiin in xaafadda la soo gaarsiiyo xaafadaha kale magaalada. dowladda hoosena way ka go-an tahay, waa ka mudnaan inay intaa qabato. waxaa nala dulgeeyey annaga markaa meel dhul baa nalagu yidhi, dhulkani waa dhul danguuda. annana waxaanu ballan qaadnay inaanu debdemiskiina ka dhisayno, garoonkii carruurtana ka dhisayno, waddada xaafadda dhex martay halkaa ka dhacday sheekh markaa ka tagtana in markaasi mudnaanaha lagu daro. intaba mustaciidiin baan nasiib daro. waxaa nagu dhacay meeshii nala geeyey dad qof baa yeeshay, dad baa yeeshay fayl sharciyana u haystaa. marka waa danguud. marka fayl muddana weliba soo jiray, qoys caano xaafadana ka caano baa dee sheeganayo oo fayl u haysta. waxaanu isku daynay inaanaan dulmin qoyskaas. waxaanu isku daynay dowladdu markii ugu horreysay taariikhda inay iibsataba dhulka gebigiisaba si ummadda markaa wax loogu qabto. qiimaha suuqaan wareysanay lacag aad u fara badan ayaa markaa naloo sheegay. hawshaas weli way socotaa. garoonkii isaga waanu xalinay, dhaamka meel ka soo rogan oo xoogaa isbiisu qashin qub badan ahaan jirtay baanu nadiifinay. hadda ciiddii baa leefalkiisa aada u gudnaa. markaa ciiddaanu qaadno dhammaanu geynaa, leefalkan kor soo qaadanaa insha allahu tacaala. garoonku isagu wuu helay meel imka oo degmadan gacan libaax oo garoomo kubadeed baani ku olin nasiib wanaag, hal garoon baaba la helo, halkaasuu noqon doontaa oo daami buu ku dhex yaalaa. ula jaaliyadoo khayr qabtaana diyaar bay leeyihin inay iyaguna markaanu sino dhammaystirno inay iyaguna xoogaa shaqaa ku daraan oo garoon yaro ku habboon carruurtii noogu ciyaarto inuu noqdo. waddada markii waddooyinkan imika socdaa dhammaystirmaan, hadda lixdan waddo waa inay naga dhammaadaan. dabeetana markaasaynu doonna haddana phase two-ga markaa imisa waddoo kalenu bilaabayna. mudnaanta bay markaa waddooyinka mudnaanta ayay ku jirtaa. sidii baanay markaa arrintaasi markii waddooyinka hore dhammaadaan iyadan u dhaqangelaysa. MCH-ka imika daami laga dhisay gacanta lagu hayo, community-ga halkaa degan baa isabaabulay, waxbay soo ururiyeen, dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan baa gacan ka geystay. dowladda hoose miyay ka gacan laaday? maya. dowladda hoose $20,000 oo dollar ayay MCH-ka ku dartay oo aanu ku wareejinay community-ga ciddii dhisaysay. weliba waanu kula xisaabtamay inaanu u sheegnay ta ummadda u dhiibtay iyo taanu u dhiibnayba inuu MCH wanaagsan oo u qalmo xaafadaanu dhiso. markuu dhammaado dowladda hoose ayay shaqadeeda tahay markaa inay qalabayso oo markaasi dad shaqaalii keento oo markaa uu shaqeeyo. kaasi MCH-kuna waa kaa weeyey.